ذكرتها قرب الرفاعة وأما شقاستها أتاه لعك أو مركز أو أنا تركوا مهين فكر كي مركو وحو هاي بده هذي نولاتنا ونولات هذي دمتنا حني هاي فو maalintii marka waxaan sameeyay wax la yiraahdo fiisatari dhakhtar dhaqacad jooga u geeyay dhakhtar daawada uu soo qoray daawadii neerbaha waa iga sii kala go'day oo waa awoodi waayay marka aan awoodi waayay daawadii oo aan dhakhtarna aan rabo inaan geeyo gabadhii aan heli waayay ayaa waxa sameeyay warna hadii daawo waysay daawo marka aniga awoodiya marka waxa sameey jiray dadka jabay oo kabi jiray awoogay aabis ma dadka jabay kabi jiray marka aabba weyd waxa qor aabbo aan dhaqaalana ma hays gabadhiina way xanuunsantaa maxaa sameeyaa wuxuu yiri dhir oo ii soo qoray weere sameey xurbad iyo toon iyo timir iyo aan geel iyo luq geel iyo wixii baan gabadha marka aan mar kasto afka aan u marinay iyo malab gabadhii oo dambeyntii markii hal sano iyo bar ay gaartay waxay bilowday markii inay sameyso wax la yiraahdo muufinti iyo indhaha inay kala qaado iyo ay bilowday 2 sano markii ay gaartay waxa ilaahay qadiray inay fadhiisato waxa u sameeyay marka qalab si hada arkaysiin marka waxa siinaysay xurbad aan geel iyo malab iyo baalkii sheeg sisan iyo baashir isku shiidayo galey iyo digir iyo misigo iyo qamadi iyo xageen leesinay kadib gabadhii marka waxa ku dareemay marka inay markaas ay sameysato murqihii ay soo adkaadaan marka ma jirin dhakhtar oo markaas oo igarab taagan oo ama waxaan igala caabi karo oo markaas ma jirin baanta ma sheegi kari laakiin dad oo gobolka degan oo markaas igarab istaaga waa jiraan si dirisaalaha kale oo ma sha Allah dadka reer Puntland waxa leeyahay 100% kor Allah ka dhigo waa dadka diriska waa ta kuma qaw laakiin markii dambe waxa sameeyay marka qalabkii fisioterapy ayaa marka maadaama aan awoodi karin oo faryaamana aan ahay oo ana markaas qalabkii aan sameysto dukaan marka magaalada ku yaala aan waxa ka qaatay marka deen waxaan ku marka wiliyo xawaaladaha waa tagay waxaan ku deen sida aan shaqo u sameysto halna inko has qad gumin la imaw isma dhigin gabadhayga waxa sameeyay marka anoo sidii ay tahay ban alwaax maanta markii aan adiga kala guriga ka shaqay ama ninkaan guriga soo shaqay waxaan alwaaxan jabkan tawlada isii jabkan alwaaxa isii jabkan birta isii waa isku kabana فأسميسنا أول دنبنتي 4 سنة كده وأركيسن هذا ما أنت جوش إيجارتي قبل إيجارتي مركب وحنكوذا مركب ما أنت فائدتنا يا مركب وبالشدة الصومالية وفائدينا يا نقف نقل ماذا إلى إبالة كيس أضياء في الماء نحو ماذا عاصر من نقدان إلى إبالة ضيعان وهو يدي أباه إيكارس كنقدان bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay oo mar walban aan u sheegayo waxaan leeyahay inagaagu sida adiga ay ka dhigtay bandir ku noqonaya hada macallin dugsi ka dhigto macallin dugsi uu noqonaya hada macallin iskuul ka dhigto macallin iskuul uu noqonaya dhaqanku ilmaha marka waxa la rabaa marka aniga hadda nin sabool baan ahay dhaqaalamahaas saacadan aan kula hadlayo waxa la yaabaa inaan soo qoraacin baa la yaabaa baan ku mishay inaan calooshay inaan ka hadlaa muhiim ah marka in acmaal biniyawa gabadhiga marka qaabkaas waaye ساسان يقول لتي وكا قدومي سن دوا إن شاء الله adeegga deposit ee bangiga salaam waa adeeg uu qof kasta oo macaamiil oo isticmaala adeegga sahal ee shirkadda isgaarsiinta golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga salaam isagoo aan tegin xarumaha bangiga salaam haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga salaam ugu horeyn garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga xidig lacagta 4 gees sidoo kale si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga ugu horeyn garaac xidig 887 xidig akoonkaaga bangiga salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga waxa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha waxa ay ku wareejsan karaan lacagtooda akoomada sahalka marka ay ka buuxsamaan